gudoomiyaha u ciday Soomaaliland mudane Faisal Cali Waraabe ayaa markii ugu horeysay sheegay in madaxweyne ku xigeenkii hore Puntland haddana safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya mudane Cabdi Xakeen Cumar Cami iyo gudoomiyaha xilka laga qaaday ee baarlamaanka Puntland Cabdi Kariin Dhoobo Daarood ay ku hawlan yihiin in ay gudaha Soomaaliland gaar ahaan gobolada Sool Sanaag iyo Cayn ka sameeyaan dowlad goboleed ay ugu magac dareen Makhri State sidoo hadalka u dhigay gudoomiyaha u ciday Soomaaliland ayaa sidoo kale safiirka Soomaaliya dalka Itoobiya horena u soo noqday madaxweyne ku xigeenkii Puntland mudane Cabdi Xakeen Cumar Cami ku eedeeyay in uu magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku kulansiiyay ergeyga gaarka ee dalka Turkiga u soo magacaabay wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo gudoomiyaha xilka laga qaaday ee baarlamaanka Puntland isla markaasna ay ku hawlan yihiin sidii urur goboleedka IGAD ay ugu soo ansixin lahaayeen maamul goboleed ay ka sameeyaan gobolada bariga Soomaaliland wax halka laga wada in la sameeyo wax la yiraahdo magaalada Saeed Makhriland Makhri State oo ah Sanaag iyo Khartuma oo ah Sool iyo Sanaag Cayn taas ayaa imka iga laga soo ansixinaya gudoomiyaha oo sabtida 7-da December hadalka jeediyay madal lagu soo casuumay oo xilalka kula wareegay agaasimaha cusub ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo ayaa intaas ku daray in Soomaaliland ku soo socdo dagaal siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu jarjaro taasina ay sabab u tahay muranka siyaasadeed ee gudaha dalka ka taagan iyo waliba Soomaaliland oo gabi ahaanba ka maqan goobihii caalamka ee lagaga hadlay arrimaha Soomaalida sidoo hadalka u dhigay yani waxa sayn ugu socda in Soomaaliland sida Soomaaliya loo jarjaro oo laga dhigo dowlad goboleed aan jirin oo dependent waa fantasy laakiin fantasy ugu uu suurtagelaya haddana inagu aynu dee aynu beenan waxa wax suurtagal aan ahayn waxaas waxay naga qarinayaa murankeena gudaha ayaa aan ku noqonay biro ku bayn aan ku gaahin ku baxsanay dhinaca kalena gudoomiyaha u cid waxa uu mar kale ku celiyay in ay weli xisbiyada mucaaradku ka warsugayaan ergadii dhexdhexaadinta ee isxilqaamay Soomaaliland ay dan u tahay in doorashooyin ka qabsoomaan iyo weliba in la ilaaliyo ku dhaqanka sharciga dalka doorasho waa idin dan bayneetan dalka waa uddan dowladdu waa uddan oo magacaabi ku helisa qoladan isxilqaamta baan sugina insha Allah ta'ala laakiin waxa inoo mida inaan sharciga ilaashanno haddaan sharci la socdo sharci lagu socon ummaddu isma qabsato haddaan ka traffic aanu tii soo baabuurta isma jeedeen inaan sharci gale la wada xamse xir saxayd wararka laanta afka Soomaaliga codka bariga Afrika magaalada Hargeysa si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka codka bariga Afrika fadlan iska diiwaan geli channelka yaga YouTube-ka ama dooro bogga yaga baraha bulshada ee Facebook-ga iyo Twitter-ka